waxaan rabaa mar kale inaan ka hadlo mowqifka madaxa xisbiyada qaran ee warsaxaafadeedii berihii la soo dhaafay soo saaraysay iyo kuwa ay soo saartay maanta inaan mar kale aan baahiyo ballaariyo u sheego dadweynaha Soomaaliyeed xaaladda dalka iyo maanta waxa muhiimadda asalka ah ay tahay oo maanta oo diiradu ay saaran tahay. Sidaan marar badan oo hore aan ku celcelinay oo aan u sheegnay, waxaa maanta muhiimadda koowaad ee dalka siyaasaddiisu ay tahay waa doorashada. Doorashadu waa xaaladda maanta dalka ka taagan midda ugu muhiimsan muddo koobanna leh oo aan iska jiri karin. Amni darrada waana haysataa mudday soo jirtay, dowlad dhisidda qaybaheeda kala duwan oo dhan mudday soo jireen, wayna sii socon doonaan haddii aan la yiraah. Laakiin arrinta doorashadu waxay u tahay muhiimad dadka Soomaaliyeed. Waayahan dambe waxaa la horumarinayay si tartiib ah loo horumarinayay dhaqanka maxuu ahay dimuqraadiyeynta dalka, dimuqraadiyeynta dowlad dhisidda. Mustaqbalka Soomaaliya se u yeelahay dowlad xooggan oo dimuqraadi ah oo dadku ay raalli ka yihiin, ku shaqaysa himilooyinka iyo higsiyaasha dadku ay leeyihiin noloshooda iyo jiritaankooda. Maanta marka waxaan leeyahay muhiimadda koowaad aan leenahay waa taas. Soomaaliya haddaan nahay, waxaan aad iyo aad uga xunnahay madaxa xisbiyada qaran haddii aan nahay in hoggaanka dalka uu ku fashilmay arrintaas inuu xaqiijiyo oo dalku dadka u dhowro wixii ay ku heshiiyeen dadka Soomaaliyeed iyagana lagu doortay oo mas-uuliyadda loogu dhiibay. Maanta waa wada ognahay dowladda federaalk ee Soomaaliya hoggaankeeda maanta jooga wixii shalay markii hoggaanka ay qabanayeen lagu wareejiyey oo loo dhiibay maanta in aanay haynin. Dowladdii federaalk ahayd iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ahaa maanta isma hayaan, dadka Soomaaliyeedna aad ayay u ogyihiin. Labadii aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyaguna isma hayaan. Heykalkii dowladnimada marka sidaas u kala joogaa. Arrintaas waxay u sii xanuun badan tahay. Waxay tahay hoggaankii dalka dadka inuu isku hayo, hay-adaha dowladda inuu isku hayo, horumariyo la rabay inuu yahay midka sababta u ah maanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay kala taagnaadaan. Labada aqal ee golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya inay kala taagnaadaan. Soomaalidu waxay ku maamahdaa ninku dilay harkuguma jiido. 4 sano ah wax gabagaba sii ah xilligii dowladdan la doortay ee xilxileedkeeda ahaa, maalin maalmaha ka mid a doorashada sidaan sidaanay tahay, sidaanaa la yeelayaa, dadaalkaana laga galayaa Soomaaliyay aan doorashadii sidaas maxay idinla tahay, maxaanu ugu habboonoon qabannaa, qawaaniinteedii iyo hawsheedu waa sidaan, maalinna ma ayan dhihin. Maanta oo ay doorashadii xilligii loogu talagalay bilowga ahayd oo baarlamaanka in la doorto ahayd ay 100 maalmood wax ka yar ay ka dhiman tahay, weli lama garanayo. Jawaab looma hayo su-aalo badan oo doorashada la xiriira: inay dhacayso, waqtiga ay dhacayso, nooca ay tahay, cidda maamulaysa, lama garanayo. Nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed soo wajahday waay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed culayse taas ka badan iyo mashaakilaad taas ka badana soo wajahay oo ay kasoo gudubtay aadan ugu kalsoonahay tanna inay ka gudbayso. Hoggaanka dowladda maanta jira waxaan kula dardaarmaynaa ama ku dhiirigelinaynaa inay ifafaalaha suuban ee isdaba socsocda ee beryahan soo dhacayay ee iyagu aanay mas-uulka ka ahayn in ay walba aanay ka gaabin inay taageeraan. Shalay qayb ka mid a baarlamaanka ayaa baaq jeedisay, dadka Soomaaliyeed waa wada istaagay, waa wada taageeray. Maanta dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ayaa dhuusa mareeb isugu tagay, ku shirayo dowladda hoggaanka u ahaa inuu isugu yeero, isu keeno, isku hayo. La-aantiis ayay ayagu intay isdoonteen markay arkeen meesha xaal marayo ayay dhuusa mareeb isugu tageen. Waa bogaadinaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa tallaabo bilow ah oo dhinaca saxda loo qaaday. Aanan hubo
هدي لو سي دداله ان اي غول وين او اد يا اد او بلارن اي كا ايمان دونتو وان كو بوغادينينا مدخدا دولت كوبلديدا مدحوينياشود يو مخان كور هدا دولتود ان اي اسو تاغين لو سمريب او اي بلابن مدشاس اما غوشاس اي كو ارورن كونا تشانيان خان فيليا ان اي كاسو بخدو ميد هورسيدا ددكو ان اي تشدان ودا تشو انتاس كسي بلارتو ساميليد سياسادهدو دن او اي اوغو هوريان حزبيه سياسادا ay maxaan ku jiraa ay ka wada qayb galaan hoggaanka dalkana waxaan leenahay ha ka daahinina dawladdu federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaankeedu inay ka waantoobaan aqliga u soo noqdo wixii ay sameen jireen iyo wadadii ay sameen jireen wada aan ahayn inay hadda cabiraan in loo baahan yahay waan soo sheegnay wixii hore khilaaf iyo kala qaybsanaanta ka dhalatay shirkaas bilaawday maanta oo Soomaalidu ay saa u soo wada eegaysaa in uu samareeb ka socdo waxaan rajaynaynaa in aanay carqaladeynin oo aanay tashwiish ku furin oo aanay ka gaabin oo aanay ka daahin haddii ay intaa ka dhowrsan waayaan dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama madashu ay u sheegaysaa cawaaqibka ka dhasha talaabada dawladda dhexe ee Muqdisho ka qaado iyo go'aanada siyaasadeed ama dhaqanka siyaasadeed oo ay la yimaadaan mas-uuliyadeeda ayaga un baa qaadaya cid kaloo la qaadayso la wadaagaysa male ummadda Soomaalida horteeda ayagaa mas-uuliyaddaas ku qaadaya wixii dhibaato ay xumaan ay ka yimaado iyo lugooyo ay ka yimaado ilaahay hortiina ayaa ku qaadaya hadallada ay ku dhawaaqeen oo markii de aad loo nuxur eego hoos loo eego weli aan caddayn laakiin kuwii ugu horreeyo ka soo baxay ah waxaan leenahay micnaaya si fasira dadka u sheega wax aad ka wadaan caddeeya wax badan oo muxuu ahay aanan la garanayn dastuurka federaalka Soomaaliya iyo sharciga doorashooyinka ee madaxweynuhu uu xigtay waxay qorayaan afar sano waaye mandeydka madaxweynaha iyo mandeydka xilli xilaadka madaxweynaha iyo xilli xilaadka baarlamaanka afar sano afar sanoaad aan sheegayno boqolka maalmood ka yar ee bilowgeeda ay ka dhiman tahay marka looguma mamarsiyoon karo dastuurku wuxuu qorayaa waxyaabo kale baarlamaankan waqtigiisa waa dhammaaday madaxweynahan waqtigiisa waa dhammaaday gabaabsi uu ku soo socdaa labadaba waqtigoodu waa gabaabsi ciddii bedeli lahayd baarlamaanka baarlamaanka bedeli lahaa jidka ka wax asalkaana waa baarlamaanka in baarlamaan la helo baarlamaanku uu jiro kan uu jiro oo shaqeeyo ilaa xilligiisa maalinta ugu dambeysa laga gaarayo waa wax annagu baryahan aan isku dayeynay oo aan raadinaynay in labada aqalada baarlamaanku isku yimaadaan ayagoo baarlamaankii ah ilaan hadda waa aqal iyo aqale ayagoo baarlamaanka inay wada shaqeeyaan waana meel fiican hawshaas maraysa mas-uuliyad weynaana ka muuqato hoggaanka labada aqalba iyo rabitaan inay rabaan inay midoobaan marka waxaan leenahay ayaguna waa dhiirigelinaynaa in ay aqalkii labadii aqal isu soo noqdaan oo baarlamaankii uu howlihiisii dib u bilaabo waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda isagaa ummadda Soomaaliyeed xilka u dhiibatay isagaa magaca ummadda Soomaaliyeed golaha shacab baarlamaanka oo ummadda Soomaaliyeed wakiil ka ah isaga ayuu xilka u dhiibay oo doortay waana ilaaliyaha constitution-ka sida ku qoran dastuurku ilaaliyaha dastuurku inuu asuug yahay ha ilaaliyaan leenahay dawladda guud ahaan waxaan leenahay warkiina aad shalay sheegteen waa fiican yahay laakiin si fasira wax ku sii dara su'aalaha aad garanaysaan jawaab weli loo hayn jawaab u yaala madaxweynayaasha dowlad goboleedadana waxaan leeyahay iyaguna gogosha waa bilow fiican waana bilowdeen wada saxaad bilowdeen ballaariya ha isku ekaynina haddii dowladda qaybeeda kala duwan tahay ugu yeera hadday tahay saamilada siyaasadeed oo kale xisbiyada ay ka mid yihiin ugu yeera bulshada rayidka ay ka mid tahay ugu yeera waxgaradka soomaaliyeed oo dhan ugu yeera si uu looga tashado arrintaas oo arrinta doorashada arrin la noocay doonta han noqoto shardiga kaliya ee doorashada xilligan hadii la soo gaaray oo waqtigan la joogo shardiga kaliya ay leedahay waxa waaye
نوع لسلا ربع إنه نقطه لقوه الشيء إنه نقطه لكن مد عجارا يمد مدو يمد جدودا أو قال جاره أيضا أجع الشاي أما أي كده حركته مصلحة ده يأود ده يباور كده معها معها مد شقين ده تأسلها ومد اللي جوا ده تشده لسلا أقبله وسود وين هنا وبوجادي هنا وده تشجعس جوجشاس باللعبتي نسيب باللارتان رجينا هنا قول بدنا ورجينا هنا دولتنا مركلة وحن ورجينا هنا أيضا تبت توصل إن إلهي تسيان ورجينا هنا يهجان كذا بقى تبت توصل إن إلهي تسيان ورجينا تذكر سوماليا وحن ورجينا قول يهرمر وكل صونا إن أي لبعت ذا يظروفها أذك هي مركز تو شكل قريبة إن أود إليهن إن يكبحان شكغاس او اينا او غبحان سن نبط اه مر والبنا سن نبط اه ايان كعان مالي جرني حدنا ايضا كعان مالينا هذه